dadku badi waxay u maleeynayaan Ethiopia kaliya ciidamo bad iyo dhulkaas kaliya inay rabto. Arrintan dabada waxaa ka riyaxaya reer galbeedka siiyaba qolyahan ku mashquulsan shidaalka badda. Ethiopia ciidamadeedu wax kale ugama dambe wareegayaan waxay rabaan marka ay ceelashaas wada qodanayaan reer Yurub in ay Ethiopia u ilaaliso. That's the point. Marka meeshaan adinku waxaad tiraahdeen how we can be united any external force. External force-iga ugu weyn waxaba weeye kuwaan. Middada kale, annaga dhibaatada ugu weyn oo nahaysa waa shidaalka. Siiyaba shidaalka badda. Runta haddaad rabtaan shidaalka biriga ma ay haweysan karaan sababtoo ah rag maxaa ku dhahaa wiilal yaryar oo Soomaaliya ba maxaa ku dhahaa ag wada taagan uma suurtoobayso. Laakiin baddii waa dayacan tahay. Meesha maxaa ku dhahaa biliraqada laga bilaabayana waa shidaalka badda. That's one point. Arrintan oo haddaan usoo gudo kalo cinwaanka aad tiraahdeen how we can be united from external force. Horta hore anigu intaan difaaca kusoo jiray dhowr jeer baa maxaan ku dhahaa waxaan isku dayay inaan hay-ad aas aaso. Weliba hay-addii markii ugu horreysay aan isku dayay waxay ahayd 2011-kii. Qoraalkeedana wuxuu ku dhegan yahay Somali Talk. Adhowna hadaartaan meesha waa idin soo dhigi karaa. Sababta aan waxaan ku dhahaa hay-addaas aan rabay inuu aas aasana wax kale mays ahayne waxaan aaminsanahay xoogga ugu weyn inuu yahay shacabka, shacabka Soomaaliyeed. Shacabka hadduu mar united u wada noqdo dowladaha dibadda xataa waa ka xoog badan yahay. Marka waxa weeye organization-kaas keliya oo ku wada midaysan yihiin baa maxaan ku dhahaa u hadlahaya. Ala kulli xaal, aniga waxaan ku dhahaa very disappointment baa waxaan ka qaaday intii aan ololahan ku jiray difaaca dhulbadeedka Soomaaliyeed iyo shidaalka badda. Xildhibaanadii iyo xukuumadihii dalka soo maray oo dhan runta haddaa rabtaa aniga inta aan xildhibaan la xiriiray weliba iyo xukuumadaha laftigooda qoraaladeeda bay ku wada qoran yihiin oo ku dhegan baraha bulshada Facebook bay badigood ku wada dhegan yihiin. Disappointment aan ka qaaday markii dambe waxaan goostay markii heshiiskii shidaalka oo xilligii farmaajo la saxiixayay wallaahi inta aan xildhibaan la xiriiray uma malaynayso. Weliba intay xataa leenka ii soo galeen bay waxay dhaheen war arrintan aad sheegaysaa halkee bay ku qoolantaa. Markaasaan waxaan u sheegay qodobada laftigoodii baa u wada sheegay. Weliba waa duman yihiin, waa duman yihiin oo xataa anigu waa soo dhejiyay. Alaa kulli xaal, aniga maxaan ku dhahaa hadda 2 sano waqti laga jooga baa waxaan aasaasay Save the Somali Sea. Sababta aan u aasaasayna wax kale ma ahane shacab Soomaaliyeed markay waa ka rajo dhigay xukuumad iyo xildhibaano. Xildhibaano iyo xukuumad waxay ku wada yimaadeen doorasho dadban. Rajo lagama qabo. Runtaa idin sheegaya, rajo lagama qabo inay maxaan ku dhahaa dalka baddan iyo maxaan ku dhahaa is-afgaradyadan ay wada badbaadiyaan. I don't believe, waa ka rajo dhigay. Marka walaalayaalo, haddii aad hay-ad adinku noo haysaan aan ku wada midowna aniga dad badan baa iska soo diiwaangeliyay hay-addan aan aasaasay oo hadda 2 sano bay furan tahay. Xataa haddii meel kale aad noo haysaan kuwaan hayo dhan xataa meesha laftigooda kusoo wada wareejinaya insha allahu tacaala. Adigoo qorshahaas baa maxaa ku dhahaa ku jiray wixii qoraaladeeda ana waxaa ka arki kartaan balteeda bulshada Facebook baa ka heli kartaan. Thank you very much. Walaalkay Markhaatinool, waan kaga mahad celinayaa sidaad quruxda badan waan ogeyn. Xataa Nomadic Team xataa waxay ka qoreen arrinta haddaad sheegaysay in Ethiopia wax loos yani oo dadkan ay u wadaan oo maaragta ay tahay arrin shidaaleed oo kheyraadka ku jiro qaabkii loo soo saari lahay iyo maadaama waddan oo saan u kacsan oo meelihiis dhan u kala daadsan yihiin kheyraad lama soo saari karo. Si kheyraadkan loo soo saaro waa inay helaan ciidan oo ciidanka maaragta u ilaaliyo warshadahoodii iyo markii kheyraadkan la soo saaro iyo waxyaalahan ah.
So for those I again arintan waxa lagu soo saxiixay dawladda Ingiriiska markii Xasan Sheekh Maxamuud soo gacanta duuban u meeshii aad jiray arintan waa arin dhab ah oo sax ah oo maareeyta dadkeena waxa waayay siyaas dadka badan siyaasinta waxa u maleeynaayaan waxa iyaga TV ga iyo meelaha public ay ka sheegayaan in ay run tahay boqolkiiba 90 waxba kama jiraan yaani wax dadkii loo sheegay wax maareeyta behind the scenes lagu sameeyo kuwaas ka badan ayaa wax la sameeyo marka arimahan waxyaalaha badan ay ku jiro runtii qoraalkaas ku raaydi soo saari doona in a minute waana ka akhrisan doontaan qofku walaalkii sheegay insha Allah Somali first time wax walbo aan ka hormarino Xasan kaliyiis wadankan waxba kama qaban karo si kasto oo u xumaado wadanka anaga iskale kuma dayneyno hadii aan daawan ku محسنو وحار ربا ولالكي هنا إذن برو بشير داد بدن ما يخينا بشير وحكم إذا وزارة أرمها الدفادة وحو ديبلومات لسو شقي عبد الله عيسى الله ونحرشته سويدن بشير وحو مدو badan ku dhex jiray research badan aanu ka sameeyney aan ogeeyay xogta dhabta ah ee wadankan hadda loo burburiyay oo haya oo researchers ka dadka ku jira oo documentiga haya oo maanta archive ayuu ka mid yahay waana ay daacad ka tahay waxaan inuu umadaan wax u safe gareeyo wuxuuna markiisa hore focuskiisa ahaa قال وحاجرة سدح بقول إلا أفر بقول بليون أو دولار كيالو كجيرو أو أي مركي دنبر ربين لو نمبر 13 مو أها أو 1972 ودن كالغوسي حي كونستوشن كي أي دولت كالي أو نوروي أي وحكولا حي ديني بدشو أو سيلو غوسو كو بحدود بدل لبيو 8 مايل ولجددي كدن بيسي بدا صوماليا إن لكيو محكمة دا هيك قصارية عنكو قبني تن هادا سعود وحا سعودن وحا ددك الريسيرشر كا هو بشير كمدي هاي هو دد بدن و بي اج دي سو هادا عرنتاس رادين هاي اي اوجيهين إلي اسكو ميل اي كوادا سعودان عرنتان وحان كعود سنايا ولالها صوماليات إلي بشير فالو غريان ان اورجانيزيشن كي سنا اي تاغيران اني هو كميده هي ددكا ماركتي اد و يقانو او ان ريسيرش بدن ان اركي اما ان واخ كلا سمي و خا رجينيا دليرده كلو كميده هي محمد مختار و هلكان كو جيرو انو ريسيرش كاس سنا بيبرز بدن لقره او سي هانتيدان مغورتدا هي future ka umada Soomaaliyeed ay leedahay loo ilaaliyo anigu kama soo horjeedo dadkan in batoolka la qodo ama wax laga helo laakiin waxa diidanahay kaliya in waqtigan wadanka lagu jiro awgeed anagu hayadii noo dhisneen in advantage laga qaato arrinta maanta saa la socotaan dhibaatooyin badan oo dhankaas oo ruushka dagaalkii iyadana wax badan bay sameeyeen marka waxaan arimaha soo dhan waajiraan tuhun badan jiro laakiin anigu mid aan anigu aaminsanahay waxay tahay maadaama Abi Ahmed uu mugula dagaalamayo magac institution Abi Ahmed kuma dagaalamayo jabhad orama ay leedahay ama jabhad ee Ethiopia leedahay wuxuu ku dagaalamayaa magac oo Somali Ethiopian dowladda Ethiopia waa institution ama ay institution keenan hadda jilicsan inaan ku dagaalamno waa waxa kaliya ee maaragtay international law-ga aan maanta tabar badan ma lihin waqtiga ay ugu talagaleenna waana waxay isku dayi doonaan inay marsiyaan xoog marka shacabkeena runtii dadkeenana aad ay u kala maaragtay dhibaateysan yihiin u kala maaragtay wax isla socda ma jirto baahi badan aad jirto marka anigu waxaan qabaa in si kastoo maanta ugu kala fikir duwan nahay
in madaxweynaha ee dowladdiisa lagu taageero hawsha ay wado laakiin macnaheedu ma aha in aan dalacaan ku taageerno waxay la tahay in aan open letters madaxweynaha loo qoro oo aniga waa diyaariyo oo madaxweynaha u sheegno waxaan iyo waxaan iyo waxaan ka rabnaa dhibkaasa kugu soo socdo is ilaali meeshaas iska hagaaji tusaaleyn iyo tala in la siiyo laakiin macnaheeda maaha soomaaliya maanta uma baahno kala fikir duwanaan dowladda waa in la taageeraa laakiin hadduuba ninkii madaxmadaxdii waddanka iyo shacabkii trust xuma ka jiro dagaalkii ma fiicnaanay marka madaxweynaha in madaxweynaha ma ahe in maamulka dowladnimo la ilaaliyo xildhibaanada lala hadlo oo la yidhaahdo kolley waxa dadkan dad wax fahmaya ma aha laakiin shacabka maanta laga ilaaliyo wax kasta oo maaragtay kala qodnaan iyo kala fikir duwanaasho oo diib maadaama aan 30 sano dagaal ka soo baxnay marka waxaan idinka rajaynayaa in emotionkana aan iska yareyno oo arrinta waaqica aan ka noqono oo dad intaas meelaha ku jirtaane hal warqad oo inaad maalin kasta meel laga eedeeyo dowladdii maaha waa in open letter la qoro oo la saxiixo oo madaxweynaha iyo dowladda loo diro baarlamaanka loo diro oo xoogaha more active aan noqono inaan maaragtay arrintaasi madaxweyne saasaan ka rabnaa dowladda saanaan ka filaynaa saanaan ka filaynaa meeshaan waa ka qaldan tahay waxyaalahaasoo taliya tusaaleyntaas naftirkeeda in maaragtay laakiin aad dhiigiinana furtaan oo maaragtay aad maaragtay cadow badanaa nagu soo wajahan waana laga lacag badan yahay ciidan ahaan waana laga xoog badan yahay dadkeenni ma dhisna waxa keliya maanta noo dhisan waa dowladdaas yar oo la dhadhoobayo iyadana jiritaankeeda aan waxba loo dhimin marka anigu waxaan qabaa arrintaas dadka aaminsananahay waqtiga lagu jiro oo aan siyaasadda laga bixiyo waqtigan waayo amerikaanka waxay dhahaan markuu dagaal jiro siyaasad ma jirto waqtigan waa waqtigii maaragtay aanu u midoobi lahayn dowladdeenna aanu maaragtay garab siin lahayn laakiin macnaheeda ma aha in aan dhala-aan xasan wuxuu doono ama dowladda waxay doonto ay samayso ay tahay inaan qasabno marka dowladda lagu sheegayo waa shacab shacabkuna waa dowlad waaye marka waxaan rajaynayaa inaad hadalka keliya ma aheen odayga warqado loo diro dowladda warqado loo diro prime ministerka warqad loo diro guddoonka baarlamaanka warqad loo diro in la abaabulo waraaqahaas cod midaysan oo press conferences la qabto oo maaragtay more active la noqdo oo maaragtay participation la sameeyo si loo dhowro hantidan iyo ummaddan marka taasaan idinka rajaynayaa waxaan kaloo rajaynayaa in bashiirna ilaahay kheyr ha siiyo waa nin aada u shaqeeya waxaan rajaynayaa inaad caawisaan oo lagu midoobo organizationkan muddada keligiis uu soo waday wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam alaykum asalaam waxyar baanaba inaan ku darsado igaraali noqda horta waxaan u mahadcelinahayaa walaalkii sheekh nuur oo baray dadka walaalahayga kale inkastoo anigu aanu faallab dhinaciga aan iska bixinin anyway arrinta uu yiri open letter baa laqorayaa baan rabaa hal arrin inaan ku darsado ya horta qof waliba haddii gooni gooni ama koox koox open letter ay iska diraan wax macnaha ay yeelanayso ya ma ay jirto waxa weeye shaqsi shaqsi camal baa laga soo qaadayaa laakiin haddii organization ahaan aan kama soo qabo maxaa ku dhaa maanta dad badan baa meeshaan safe the somali sea iska soo wadaysay haddii 100,000 oo qofood within those days iska soo rejistaranayaan oo one open letter keliya loo diro ama hay-adaha caalamiga laftigeeda one open loo diro tixgelin baa la siinayaa marka waxa weeye organizationkaas waxaa ku jira 100,000 oo qofood baa laleeyahay midleeda kale aniga organizationkan waxaan bilowgiiba waxaanba iri lacag la-aan iska soo diiwaangeliya qof shilin lagarabo senti lagarabo ma jiro sababta aan saas u dhahayn wax kale ma ahani midnimada soomaaliyeed cod hal meel kasoo wada jeeda in la wada helo mikrofoonka waa dib baad kugu soo celiyo waa mahadsan tahay bashiirow adeer
runtii in shaa allahu tacaala waa kula shaqaynayna, weli waxaan samayn doonaa maalin in shaa allahu tacaala adi iyo sheekh nuur inaan barnaamij gaara idiin qabanno oo arintan iyo maaragta midnimada iyo barnaamijkaagi inaad maalin insha allahu tacaala taariikhaas maaragta aad nooga sheekaysid iyo maaragta warbixin aad naga siisaymuxsin waxaan kaa codsanayaa bashiir wuxuu og yahay mushkiladda meesha ay kasoo bilaabatay waqtiga uu soo bilowday dowladda soomaaliya ee jirtayba waxaa loo burburiyey jabhadahan iyo waxaan been waayo waxaa loo burburiyey arrimaha hadda socda ay ka mid tahay. Marka waxaanoo dhan iyo baddan dadkii soomaaliyeedna maba u haystaanba badda inay ka mid tahay dhulkoodii, waxay u haystaan dhulka keliya inay difaacayaan. Badda ayaa dhulka ka dhaqaalo badan. Marka soomaalida sida loo fahansiiyo, war baddii waxay ka mid tahay dhulkii soomaalida. Warka waxyaalahaasoo dhan. Marka anigu waxaan qabaa Bashiir inaad u qabataan maalin oo Save the Sea maxaa ku jira, sidee kusoo bilaabatay, waxaan yaa sabab u ahaa shirkadii ugu horreysay ee maaragtay Maraykanka ahaa iyo shirkada Norwegianka iyo dhibaatada Yurubka iyo Maraykanka arrintaas ka dhexaysay. Waxyaalo badan haddaa la fahmo waa inaa cadowgaaga fahantid meeshuu ka imaanayo wuxuu yahay wuxuu kaa rabo. Marka dadka waa in indhaha loo furo. Marka Bashiir, waxaan ka codsanayaa arintaas iyo Muxsin inaad mar wax ka qabataanoo laakiin aadna oo u weynaysaan si dad badan ay u gaarto. Waa mahadsantihiin, waa idinku hadal badnaaday, raalli ahaada. Maya waa maasha wax fiicanaan ka hadlayna wax loo furoba waxa intaase. Adeer Bashiir, insha allah waxaan sameynayaa nomadic ayaan barnaamijka kusoo diyaarinayaa insha allahu tacaala. Waana si ugu dhaqsiyaha badan barnaamijkaas insha allah waa kula qaban doonaa haddii la yiraahdo, dadkiina say maaragta u gaarsino Safe Somali Sea. Runtii barnaamij aad u fiican, aan naftigayga maan ogeen, laakiin from today waan iska soo rejisgareynayaa. 100,000 waa la heli karaa dada. Runtii dad Soomaaliyeed waa dad wadaniya oo maaragta jecel wadankoodii. Waxaan yar riskaas ku haysanno waxaa ka bixi doonaa, laakiin Sheekh Nuur oo marka su-aashayd waxay tahay Bashiir waa kusoo laaban doonaa space badan aan qaban Sheekh Nuuro, we almost tired. Dowladda maal walba waa inay dhegeystaan. Keliya inay dad noo soo adeegsadaan bal fiirso qof wadanim u taagan ama dad usoo adeegsadaan adigii wax u sheegaysa inay ku dejiyaan ay leeyihiin waxa naga daaya. Maalin walba had maalin dhoweed Xasan waa madaxweynaha qaranka, sida haddaan dhahaynaan dhahaysayn same thing ayaan dhahaynay. Wuxuu dhahay marna ma ogolaanayo inaan wada hadal la furo ilaa apology ama meesha ay taagan yihiin Itoobiya ka laabtaan. Isla hadalkii kan dhabarjimaahan miya oo hadda Soomaali ku dhacday uu la kulmay Abiy Axmed, sawir haddaan kuusoo diri doonaa asaga iyo ma rabo inaan sheego mawcuudi oo Roma ay ku kulmeen kadib, yani shirkii caadiga ah markuu soo dhamaaday ayaga labadooda ay fariisteen walaalow. Kadibna hadda Itoobiya ay soo saartay in shirka igad loo qabto, waxaa laga hadlayaa waa baddaadi, waxaa dood la geliyay waa baddaadi. Maluuba laakiin Xasan inuu la kulmay marka Allah aniga waxaan maqlay inuu madaxweynaha dhahay isagoona ka noqonin apology ma la kulmayo, you know. Marka warkan ma la hubaa sax ma yahay? Braatherkayga, wax kale iska dhaaf. TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa SNTV, wuxuu yiri waa loo malaynayaa inuu la kulmayo. Ayagii naftigoodii shaki ay geliyeen, laakiin aniga sooska Roma aan ka haysto right now as we are talking inay fariisteen inay wada hadleen. Walaal, marka annaga Soomaali ahaan madaxweyne wuxuu noo sheegay ficilkiisa isku mid maahan. That is the problem we have. Intan waa marka inta wax la isku haysto madaxweyne wuu dhaaya wuuna kicinayaa asagii haddana dhaba kana jibinaa. Hadda Abiy Axmed uu ku adkaystay inuusan tagin maxaa la yiraahdaa IGAD,
حسن هذا الكودو كات كيس أو سومالي وين وبلغ قاضي ما كبه كراسو عايز الشيخ نورو عدين كعبد هاي وحكست كوت تاجر عند الله عنه والله وحن كمل إنه أي ضد كهدي أنت أسجرت آدي آد وحن والله عظيم وأن أنت اسمه دافع السلام عليكم ورحمة الله ما بس أقرأ بس والله وهري وحق أنت حمزة وري بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله محسن جبريل والسلام يا وحنكر والسلام يا أخيات الشرفت الشيخ نوري بشير وهر يعني دمان انت قلها بجفتا ورطا الدنيا دا كلا مركة دباتة لنا هايستا أي هايستو هذا الكود ويريه فعل الكود أبدا إنه لكن هدين الصومالين هاي واحد مودا إنه هذا الكين مبدئي هاي فعل كين ميري هاي إلا ما قيامهنا إنه هل إنه وح فعل الصمين إن الدنيا بس كذا ما نسوا وحكي عن الدنيا إني يسوي الدنيا لبش شيء أفضل بقى كتير إسبيس كوه الدنيا إني يسوي ديو أو ياشين محي إنه وقت كين إنه بنا محي وقت كدونا أوبت كين أو ياشين دول أي أبنتين أو دي قولة أي أداليين أو أي حريين أو حري إنو غتاقين إنو بنا هادي سيدان أنو كسي سعنو أبد كأنو واحد إنو غتاقي دونا دول قشن لغدا لغدا ديو لغا بوحيين بديه سي يمعين تي سي يكلوم كي سي لقرطي شلال كي سي لقاتي إننا أنو كقاوناهي وحالوبة هي هاي إنه هذا الكيس كذا لأنه فعل كأين مبادنه أنا وح شخصيا وح انقبع ودسح وعن وحوق بنكرنه يودخل لا تشته ودد الخلط كأن وحوق بنكرنا ومعارض معارض لكن ودد الصح ذي أن وحوق بنكرنا وحوي معارض محافظ سأن وح كل سكرنا تشته يسأن وح كده منكرنه أنا أقول مرار بضن بروحان كشري إسبيسي هذا وروحان اللي وروحان أوبا هالنهاي أتكلم إني إنه ملينه وروحان أوبا هالنهاي حد ملحوينه إن سان ولا حساب تم كرنه في إسبوع ساره إنه ولا حساب تم كرنه إنه وشعب كيا بعلمان كي إنه إنه ولا حساب تم كرنه عدل جبقة إني إنه يرانه the only way إنه كيا ننكرنه عدل جبقة أو لقى استعجنا وحويان إني إنه ملينه oo ay nuud keenno midayno waxaan anigu maanta aan soo jeedin lahaa tusaale ahaan telegramka 200 baa qolo group loo furi karaa waxaan soo jeedin lahaa inaynu abuurno institution think tank ah oo dalkeena ilaaliya sida walaalkeen Bashiir sheegay ee Sheikh Noor sheegay ilaaliya oo ka difaaca siyaasiga xun shisheeyaha iyo cid kasta oo cadaw ku adalkeena codkeena maanta hadii baarlamaankii la rabay dawladdeena inuu la xisaabtamo aan la xisaabtamin xisbi mucaarada oo filimbiga yeeliya oo la xisaabtamana aanu jirin ra'iisul wasaaruhuna aanu awood uu ku challenge gareeyo ficilada madaxweynaha aanu lahayn yeelan karinna madaxweynuhuna sida uu doono uu yeeli karo waxa weeyaan xaaladeenu waa dalbo oo yaa kula marka aynu iska diyaarinno hadalko ficil u bedelno macad ay musameysano heritage dad baa sameeyay mad brighton wuxuu sameeystay macad buu sameeystay ngo baabi intena kulli waa wax macadiyada lagu baabiyo dalkeena ee afkaarta dadka doonaya inayna dhacaan lagu oofiyo lagu fuliyo weey maxaa marka inoo diidaya macad saas inaynu sameeysano oo dalkeena inoo ilaaliya oo dadku ku midoobaan oo hadduu hal warqad soo saaro laga boqo oo aan cidna ka xishoon cidna aan ka batin wax kasta oo baarlamaan khaldo ra'iisul wasaare khaldo madaxweyne khaldo dhammaan ka soo dhiga oo dadka dhagaha u fura oo baraarujiya maxaa inoo diidaya miyaanay kula ahayn muxsinow in lasoo gaaray waqtigii aynu hadalka yareyn lahayn oo aynu hawl badan qaban lahayn oo dalkeena aynu istaagi lahayn oo ubadkeena aynu dhaxal fiican uga tagi lahayn waa ka baxay. Thank you Hamze. Hamze waa waxaan u fadhino oo mar kastaan space u furno walaalkay. Arrinta su'aal bilaabay qeyl Allah siiyo director Abdulwahab, Professor Abdulwahab,
African Institute African Africa Afro Asia Institute ay wa TO Nairobi lagu furay waxaas dhan hadduu waxay ka fiican tahay heritage sahan group ki xumaay waxaan dhan waa la isku fahmay baash waxaan ma dadkii inta la soo soo waa dadka intellectual ka arintan hadda arin la isku fahmo waa qof kastana hadduu sameyn kara barnaamijkaas runtii waa gile bilaabay iyo ilaa hadda meel fiican buu marwaya kan labaadna part 2 gisna insha Allah caasimad kalaan ku dhigi doonaa oo lagu sameyn doonaa according to source kaana hayo dad badan oo madaxda hore hadda inay ka soo qayb galaan arjeenina marka walaal meel fiican bay marwaysaa adduunka ayadaaba yaabanba Matt Bryden iyo Rashid arkaysay waa madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud markii saa loo dhaariyay qofku ugu horeeyay uu ku soo casoomay uu billad sharaf u siiyay oo laga bixiyo Soomaaliya the highest billad laga bixiyo Soomaaliya ayuu wuxuu siiyay Martin Bryden if you guys know about it marka adduunka marka wax kastuu ugu sameeyay odigaan indhahaas ka haysana maadaama aan dagaal ku jirno aniga ahna according to me maanta xalayto odigu wuxuu u dhahay fadlan Soomaali first aan qabanno waa yahay waan sameynaynaa marka arintan insha Allah waa ka shaqeyn doona insha Allah dad kastana waxaan sameynaynaa Soomaaliya sa u badbaadin lahayn badaynisa u badbaadin lahayn sida hadda aqoonyahan Bashiir uu sameeyay NGO maxal dhaha organization case insha Allah waa saga registration case oo free yahay oo dadkii kali Soomaalinimo laga rabo insha Allah inaad ka register gareysaan si oo maaragta 100,000 oo qof aan u helo maaragta international NGOs ka iyo meel kasta loo diri karo xataa haddii Hassan Arko uu tuuro xataa meel isan ka qarsameynaa jirto 100,000 meel ay ku saxiixan yihiin there's no way you can't hide it marka waa arin aad u fiican oo runtii uu sameeyay haliya adoo hala busaan ku idiya hay waran abuu African Asian Institute waxa waa la wada wadaaga Afrika iyo Asia dhan baan la wadaagta su'aashan nabeen in isweydinno waxa ma yahay institute dad yani wax walba expose garayn kara oo wax walba sidii jiraan u sheegi kara oo aan cidna gabanaynin anigu ma qabo institute noocaas inuu inaafacayo waxaan qabaa inuu inaafacayo midaynu inagu sameysanay oo ina cidna ka hawlgalin Hamza aan kaaga waramo marka Afro Asian Institute Somalia iskale yani magaca la soo qaatay ma ahan doesn't mean that yani wax laga hadlaayo waa Soomaaliya askale major things laga hadlaayna waa Soomaaliya if one example aan ku sheegi kara go and watch their YouTube 90% waxa laga hadlaaya arinta Soomaaliya marka haysan kula noqon qof kale inuu leeyahay ama dadka inay la leeyihiin this is waxa sameeyay professor Abdulwahab professor Abdulwahab nawaad u tahay waa qofka u taagan habeen iyo maalin naftiisa ay qatar ugu gashay Soomaali difaaceed marka waa arintaas ayaga Soomaaliya iskale wa inaan support gareyna runtii madal kale hadda loogu baahan yahay qof kale hadduu sameeyay laakiin madal taa ka weyn oo haddii tan burburisay already oo hawada la gashay heritage bani di ma sheegay waaba yaabin ba Nairobi markii lagu qabtay adduun weynaha dhan loo meel kasta loogu yimid hatta qolada elitiriyanka haldu way saxata ayaga hatta meesha saa lagu soo casuumay so that maxal yiraada in la ogaado dhibaatada Horn of Africa haysto especially Somalia marka madhci wuligeeda horan uma dhicin wax badan you have to come up with new idea runtii waa u hambalyeynaya Abdulwahab qof kasta waa ku dhiranaya insha Allah wuligeega TV iyo meel sawir liga ma hayo laakiin the first time inaan tagaan rabaa insha Allah maharaj maaha samzame mi joogta haazim Hussein assalamu alaykum salaam ya dhamaan Muxsin iyo maharaj kulligeen horta Soomaalidu inay midoobaan u dhufooda difaacaan waa waajib qof kasta damir leh mar ay maaragtay waajib ka saaran yahay laakiin ma waay waxaan isweydiinayaa haddaan dowladdeennu difaaca qaybta weyn ka qaadan inuu dadka hagin dalkeenna ma difaacan karnaa waa iga su'aal waddankeenna haddaynu dowladdeennii aynaan kalsooni ku qabin oona iyadu aynaan tumin ku qabin ba waxaan inay qayb ka tahay ana maalintii la doortay walaa dadka Soomaaliyeed mooj marmar bay dhaan waxayaa kuu sheegay maogtahay laakiin ilaa dhegii la doortay ilaa maanta waxaan ka ducaysan jiray
madaxweynaha iyagu inuu waddankan isagoon bixin oo waddanka soomaaliya soomaaliya tahay in ilaahay subxaana watacaala uu xilka nabadgelyo uga dhameeyo saasaan rajayn jiray oon ku ducaysan jiray oo macnaha saa u leeyahayna waxaan in aaminsanaaba dowladdeenu inay khatro badan dalkeena gelin karto dal dowladdiisi looga baqayana sideebuu difaac u geli karaa tun weli anigu dadka maaragtay dadka soomaaliyeed marka wariyaal insayrka waxay ku leeyihiin waxaan ismaaciil cumar geelaabo jabuuti ku badbaadinayadoo xasan khayaame iyadoo isaga muuse mashaas uu keeniyo muuse ismaaciil baa sidoo dad kale waxay ku leeyihin noo maaragtay ismaaciil waxba kama ogeyne dowladdeennabaa wasiirtigta ugu dirsatay argisooda saxiixiyo waka waka dhiilka halkaasa lagu soo galay usoo bixin xoogaa meesha tag baa layidhi oo noo soo laabo hadhow nabi axmed iyo xasan sheekh baa hawsha dhaman waxaas informationadaasoo dhan wariyaal soomaaliya iyo dad soomaaliya soo bandhigaya oo kuu sheegaya oo adi naxaysid marka maaratay su-aal ka sheekeynaya qaabka waxu socdaan iyo ardisada in sheshiisa lagu galayna de waynu aragno horeynu a baarlamaanta watii xitaa dooday mar keenayeen marka ma lalahaa lamana soo bandhiganayo idono saxiixi halkaa badda ma ciidan badda etoobiya ciidanka badda etoobiya bad baa ilaaday marka wax la saxeexanayno ilaa iyo hadda sawidhoono dalkeennana hadalkuma xorowsmayo etoobiyaanku sin u kala laalaabnaynu aragtay qayb inagoona mida baa etoobiyaanka u yeedhay oo waddanka ku casuumtay oo badaheena ku casuumtay oo gifta uga dhigtay 80 jir soomaaliyaana gifta uga dhigay inay badihii soomaaliya etoobiyaan siiyaan iyo ciddii soomaaliya marka maxaa la rabaa waxaa la rabaa haddiiba xitaa dowladdu ay hadda dadka soomaaliyeed oo aaminsan dowladdu inay shaqo fiican noo hayso waan anagu dad xunahayow idinku haddaad dalka noo difaacdaana fiican tihiin macnaha anaga qaladka qaadanayno dowladdeedu waa fiican tahay waa ammaanaynaa oona muhiimadda waxa weeyaan dowladdeena dalka ma difaacaysaa intaanu rabno waa intaa shacabka soomaaliyeedna ma midaynaysa ma ku midaynaysaa difaaca dalka ilaa hadda maaratay dal nin kugu soo duulay nin maaragtay wanana sharaftaadi nin dulkaa kugu qabsaday waa nin sharaftaadi kusoo duulay waa nin jiritaankaaga ummadeed kusoo duulay dan maxaa kaga hortagaysaa qaabkeeda nagu hortageyna hadal xagga internationalka keliya maanta miyuu ku hiilinayaa oo weliba qolyaha maaratay reer galbeedka haddiiba xitaa maanta wax kula wadwadaan xoogaa afka ku macaaneeyaan haddii ciidanku soo galay miyay ku difaacayaan oo maaratay xuduudadeenu waa obin oo maanta ninkaas dhulka ciidan keeno miyay kula difaacayaan dowladaha ku difaacayaan sidoo turkiga oo kale maxaa diiday inaa dhiilasha la gashay dalkaa ku difaacanaysid maxaa diiday ummadda soomaaliyeed waxay ku qanacsanto oo saxda ah oo shakiga kaa qabta inaad ka saartid baarlamaanka horkeentid wixii maaratay qaldamay aada horkeentid oo natustid inaan saxiixyadan waxba ka jirin ummadda soomaaliyeed midaysid ciidankeedii maaratay isla raadisid laakiin wiil yaroo tiktok la boo ciidamadii soomaaliya inteeda bamaydba gacantooda ku baxday haddaad marba meel noogu dirsatid adiguna boorsaa qaadatid sawidhoono maxayaanu aaminayaanse maarata dhaleecaynaa ilaahay soomaaliya ha badbaadiyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu dhaha ilaahay dadka ruuxa ku afuufumuu dhaha ilaahay ruux wadaniyada madaxda soomaaliyeed ha ku afuufo ducada anigu ducaan uga dhiganaa ilaahay ruux wadaniyahoo maaragtay damiir leh lacagtu waa iska dhammaanaysa wax walba way dhammaanaya ninka ifritu wuu tegayaa lakiin dhulka wuu joogayaa iyagu xitaa madaxdan way dhimanaya way dhammaanayaan marka dhulkan joogaya kuwii maaratay dhexal wareejin lahaa ilaahay kama dhigo insha allah waynuu ducaynayaa dhammaan soomaaliya soomaaliya oo dhan aynu dhulkiina difaacda ninkaa etoobiyaankaa dhulkiina ka difaacda haddaa culimitiin soo baxa haddaa waxgaritiin soo baxa haddaa qurbi joogtiin soo baxa madaxdana xitaa dadkeena waxgaradka hala hadleen iyagu si midnimaysan hala hadleen warnoona risaqada ilaha qore ha biqin beri waxu dhigo iyo weji siyaasiyeed ha ka gelin waddankii si etoobiyaanka ugu difaaci lahaydee maaragtay nin walow soomaaliya ku tasho ilaa etoobiyaankuba waa kuwa inoo tashado ardisada ka dabaaldegaya siyaasadda gudahana waa in wax laga bedelo gobollada waqooyi waa in wax laga bedelo ninkaa waa inay dalka saxeexay waa in dalka laga qabto isbeddel saxa gobolka awda waa in gacan la siiyo waa in maamul loo dhiso dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ah ee hargeysa burca ka jira waa in gacan la siiyo warsoomaaliya guul baa u rajeynayaa muxsin iyo dadka lamidana khayr badan allah siiyo amaasintii waa amaasantaha samsamey walaashay waa kaaga mahadcelinaya maanta wallaahi wadaadadaad noqotay waa u baahannahay runtii wacdiskaas soo dhowow baharaad soo dhowow walaalkay waa soo dukanaya adi samsamey noo sii wadaa insha allah waxaan jeclaan lahaa inaan idinka hormariyo kulligiin adeerkay adeer axmed oo runtii aan ogoleen in anigaaba inuu isagoo joogo aan dad kale aan siino ka raali noqda insha allah adeer axmed ku soco samsamey noo sii wada baay waa sii dukanaya maharaaj ma joogo aan umalaynaya adeer axmed soo dhowow muxsin waan idin salaamaya muxsin iyo mahraaj iyo gabnaha soomaaliyeed oday cumar oon waayadan aragna cumar ire oon waayadan aragna waan salaamaya
كانوا وانين السلام ياك وقتا بي كمهان تي سيدان عرقناي انتي با شمالي باي اوكساي ودن كينو بالباد وباين ياهي بدك بركي وحي وحي سان مركان حصل كهار لينو انا المحارة لينو البخيس الوزاري سان مركان كهار لينو انا المحارة لينو لكن ما محارة لينو وحكا سو أدوكا كسو مرانا لمبيني ومرون بان سوا بان مدنا مؤرنينو وايو وحو كومبو نغان كرا أدو بينوبو ورسيلا عرجينينو لكن حنطا مو أكتاي مس واوح لحقيجين كرو أدي على إرادو وايو وحياو بلان با استحراح راحيا waxaa si markay fiixraan wax ma ha ka dambeeyna wal furan isla marka adigu xita weenba wala meel ba faraha ku fiixin baa waxa leeyahay waxa ka dambeey kara xita wax ka xun buu noqonaya waxaanu ognahay inta goor heshiis Ethiopia la galay inta qof la gashay waanu ognahay waxaanu ognahay in la diiday baa la magala diiyo حيبرانا يعني كان جوغي عدسلي وان أركين وان الجيد وكو وإتوبيا وحيانا كل واقع يسول ديني بيسيس أو كل واقع يسوال أركيسان أنك أمبها كل واقع يسول أي كل واقع يسوال انتبا أكشن كينا يحلل كينا وان أركينا واحد ودي مكائرنا يا وعابية يا مجرو وان أهين ليش هاد مرتين باق الدرا ليش الصحراء والقرى لسان الصومرة معناها كان بالكل قال هم من القرية ما ليش هاد قلدين واي ما قلدين تاي ما وحويا ما كان نقطة وحويا ما جرو اللي هم جروية لون دبلوماتيك أنا ما هاد دبلوماتيك أنا ولا ما دبلوماتيك أكشن كأول رأي أكو سمعي كلا استمس ما استمس وين وين سمعي ولكن يجب ان يكون وزير بيرات باساكا لما يكون وراب ناشو بيرا كقولي مقراني عنو تجي دونو بيرا وكسبين دونو مقراني سمبالي وحيراني يقول لنكي هادلا ما ايو حلوو امسيو مرايه ولين هادر جحلا مغرموز مريو او هادلينا وحبر جعلو سمبالي لنكا في كلمة ويري بس ملعاوغا لنسمي حالي بغربون مدوح اللو شاغي إنو كه باغري وهليلي واوي على مساركي سعيد عبدالله الدين لكوه شاغي إنو بنتي ما تغيو نحو إيديي منان كدالك حكومة أما قبيلة كو إيديو أما شخصية كو إيديو أنا كماري يلقوك بدلي كراتها لغا حركة بدلي كرايو وأن من وحوغو دانيوه هنا سيهاي وأن من وحوغو دانيوه دانيوه هاي وأن من داتكو دانيوه وحوغو دانيوه هاي نيداتك قايو يعني وأن من نيام كالاكو شعبا وحد أركي سين heshiis ka waa kuwa diidi kii laga soo galay Jibuuti lagu heshiiyey maxaa ku qorna waxa ku qoran waa la diiday sagalay baarlamaan galda laakiin waxaa la rabaa sharcigan lala cararayo dastuurka la qaldinayo waxaad aragtaan waxa la yiri inaga waxa la sameeyay dastuur la dahayo وهب راعة دستور وهراعة ما حقل هي عقونتها بروفسور سمرتا وحويري لبدا قدوم بوال كسا تذير وقامين تدبرك لبدا أقل مسكا وقامية اكسرت الوارنتي وانا رقنا وحو الله شايري وحو لقد دوغي
كوكي ماشي لوو كده تيجي دبليت بالوغو ده الواتساب تسوي بواتساب وخلاص يا جدع كل اللي لايك بقنا وخش يا قران كوكولي يا مسؤولية ده سو كلام كده دين تقوله وحياتا بان أركينا مركوا على وراي ملحوينها كده يرانين ملحوينها وقتها الوقرة لا ليش وحكم وقرة إن وحكم بدل كدستور كهيدا أين أهين هفراع دستور كين أهين دستور كين سويسي هاي وكو قرنين دستور كأصب إردالك وحلو استعماليا دستور كأسم فدرالك الصوماليا وحلو استعماليا كميل قارهان بورما مركو صحيحو مدحوينو بورمون دقور يا دمي استرميا وحو دمي استرميا مركا وكيلو صومالي نان سمادو إيشيسكي لو صرت هذا يجوز لما يوم دم السرمية وفوز وسوسن تعو الله ولايا بس كصدم كإنسان واحد صار له كل شيء وعدد يسقونه يا يوين تضرع يسديد وحي يوين وعدد كحسن بس كيوين وسيب سيب سيب قارو وسيب ديس واحد ما نرى واحد ما نرى إحنا مدين وحكومة ما كسبنا شرط ما كسبنا كم سبين هذا مدين لا نجدا كم سبين وحكوجرا هيرداليا وحكوجرا محكمة الصلاة انتو وردت كي سوي وحكبر وحكبقن وكليا برلمان دولة قبل الدرع ولما راح يسالوا يروا كوي سوي وكوي صاحبين يا ولد دوي سويس انت مو ديني وحيد ما انت دوي دوي اذر احمدو هذا أحمد هو حل سؤال رمعنا كويديو وحبذنا واقوع العلني لمانتين وحيالها اللوبة هنا إنه دولة دو أي سمي سو أي سمينين فإنه حساب أنت متقانا كحسوس كريسي مركي قف وكسو حد قدبو ودن مركو كسو حد قدبو تريتوري تريتوري انتقري تيقاقا إيه سفريني تيقاقا واحد دولة دي حق أولا ذهي إنه سمي سو أي سن دولة دانو أي سن سمين بلدتك حسوس او بروبلم كان مره فيكس كرين لها انا دوليد الوحا يدمر فوق رئيسا اني سفيكو قدرتو او اترادو go home او لاس واتسا شو دوليد ما هاين الدبلوماسية دو جفت اسكت بفكا على لاس واتسا شين هيا حد كين نينا انا ويانا كين نينا انا هدلو ويعريسي وكو استكا وراد وحا يهيد ادي توبيا كان مقو ويكدو سنو اذا عارن كان اني اريدو إلى حريق دبلوماسية دماغي وصلوه إلي بقى دبلوماسية دماغي سواحي يتوبي وحي إلي إلا غلالة إلا كيف إلي ساعتها إلي إنت إلي أتمس كان ساعتها ككراء من أتمس كان إلي ساعتها كو أتمس كإلي أفريقيا يقوم شكتها دي يوين وإطلاعه وكونفلكت وفي انترس مركي غرانا ما نهان أقولي frontline countries ka manan ugu ana raga qaado waxaan ku diidinay waayo hore ee lagu qasabteen is habini today ana raga qaado umad kale aan noo keeno wadan adayna ka marmin adii kale anagu waa ka maranay raaj ka tigaa no problem mas bisweeni in africa ururka african union ka ee erdiga u saaray dhaxdhaxaalinta inay ka baxdaan Soomaaliya oo tahay shaqada uu joojiyo وشغل جوجيك وصلاش because we don't see سبب تلوغم على عادي كارو إردي بغن لغا مدح يسو يتوبيا there is no talk لغا مدح مالي كارو وطلع وحايا هدو لدو إيجد إلي كد وابتين كارسو بروفسير أسانة تريري سفي عام بي إيجد او هذا شيء هدنا وحيا وبلان كما أركيني مالك هدو لدو وحبابا مخا تمانين يتوبيا لغور except أنا أقول لك هو يا يتوب يا كريه إنسان قايم وانسان
وحكرا أول صحيح سيدات مجو دولة قبلات دولة أولي يريم وكبقى الحنين إن إتوبيا لغوري ماد ما يفيدين ما قرنين ما سمينين بس كصوماليات ما أبابلين وما يقرنين قعنا هايسقب صلاة ودكي ما كوري كعشان دكي ما مقرنين وحلا وحي دولة صوماليات أمي كاكا قبلت مجو إنترناشنال كاي لعضي إنترناشنال كورقات كستو أي قران ووسط واحد كذا قران ولا حلال هل نقول لما يو وحي أحلال أمي كاس باكو قران وكاس لما يراه ذو أدو الدبلوماسية دا أدو كوي نوع أحد لبدل صدح دل مراي نوع أحد مثلا والما يجيلي ويام سمين سنة كيبا نوع أول بمبا نوشك في السفور كيبا بمبا نوشك وايو مثلا لما يجيلي ويام لما يجيبه كوشة قيصات ولما يجيبه الدين بيكوحنيه وجي وأشهر وصوماليا كلا دقنتها يا دوكا كال قد ديغانا وإتوبيا يا إسرائيل بيكلا دقنتها كواس وحبك مسوينا نو حسن با إسو أغرى سيارك كانوا أغرى ودنين حركة مالها كار الله الله إلا ذو معلك اللغاية وحيا الله وشيرو أيام مالها رنبا نغونا يو وهو رابا إنو مركا يو برا ودجيو بيس محل الرادا مصارية ومركا ديدنا كلا لغلية شبه راها وصي ودعي كارتا لكن مصر وحبك مجيو ربدل وان قران كرنا تركيغا وديار اللغون خرا ومدى الصومالية الدفاع حسن ولي وحبك كما يريد تركو وارو ديار لكن حسن ولي تغي تركي مي بحمل ويدي مايا محل الرادا نحو تغي قادر وحوكا دون قادر إلى الصومالية بوهرين وصواحة كليا تنبال وحا كانوا اوتغي إلى تريا إلى تريا إلى الصومالية بوهرين وصواحة توهرين لماذا هو الوسو جيدي لماذا إلى تريا يتركي غيها إنه كل دخ وكل استقبال أيوه وإلى الدل كان لي الدفاعه إتوبيا ها ماني كليا دمب مهرشات جبنه مهرشات ما سمعني يا حسن وحا لو قدرك وإلى أنه حقبنا أنه هو اللي حقبنا بل كيغا الصوماليات وحن قبلنا إنه حسن كمية قريب كمية صحيحة أرنكات سيدة وفاهد شيئا وليبا إنه تايف أكساكتل أنه مالنتي ديوان ما شيئا أرنكات مالنتي أبوه الرئيسي أرنكاها المغالي وانكارلي وانكارلا دبا للوائي ومعان لكن دي وحن أرنكا يخدم أزالي مركوان السلام يا مليك العليك أذر أحمدو وحن ربعينا نكوغو الدرو international community ga ima taqaan duweynaha kala waxyaalaha oo viral ka very important ga isan dawladdu ay isan sameeyin oo arintan soo afjari lahayd waxa waa inay invoke gareeso ay cuskato ima taqaan UN Security Council ka article 39 article kaas iyo sharciigaas oo soo dawladda Soomaaliya ay cusan karto oo ku qasbeysa in ima taqaan Security Council ka وتلابوين شرعية أو لبا دقدقة وكقاضة عدية أو أركتو إني متقانا حسلوني ذا إيو متقانا مدحبناني ذا دلك لكسو دوشو سيكوريتي ريجن كنا ديسراب غرينيس محاكم ذا وحيا لاس إني كسو روغان متقانا عناقبتين The last thing أبي أحمد يتوبيا ربان وحاوا عناقبتين رابدة أو لغسو كرديو إلا وحاكليا كنو ليهن وادين وفيلد ستيت ويان موكتا حلوغسو كردنا يا أمس إمبارغو ومتقانا وحال سارا يا عنقبتين حقا هبكا وليبا أيضا أمحاري أورمي أولا فانا إي بلايو دن ميل أوفر ديسو وحلوغسو travel restrictions حلوغسو كردنا يا وحالغا سارا ديارة دوضو وحكمتها متقانا agency وين ومتقانا international platform Ethiopia airline كمتاي هدي متقانا state owned airplane أيتهاي then qalad kam dawladda sameeyaysa ayada laftigeeda qataatay galaysa economic disruption ba ku dhici karo magarnaysa waxa ma taqaana rapid in dawladda Soomaaliya la siinaa loans ay ma taqaana ciidan ii wax ku abaabulan kareyso article 39 ka u qoray waxa kale tii ma taqaana security and US security charter ay invoke garan karaan article 41 iyo 42 oo weeyo kasi mataqa cunqabateen iyo waxyaalo extra si saare karo mataqaana region waxa kale tu u baahna dawladda internally gudhiisa inay dawladdu sameeyso waxyaalahan this is not mataqaana wax
mid doora ma waa qof markuu ma taqaan suuxa oo kaleeto ama wadnuhu istaago sidoo qofka loo nooleysiyo waxyaalo waxaa jira la sameeyo viral step by step waa protocol and that's exactly waxa loo baahnaa in madaxweynaha dhulka la isku haysto ama dhulka la rabo in la xoogo inuu tago ciidan uu geeyo ciidan abaabulo dhulka sii ilaaliyaan ma garanaysaa haddii threadku kusii bato inuu mataqaanaa saaxiibo ina national wacdo oo saaxiibahaas haddii xataa ay laayaan amxaari iyo etoobiyaan sharci qabanaya ma laha ilan waxaa waaye peacekeeper weeyaan waxaa waaye dad xaq ku taagan ay taageeraayaan ma garanaysaa waxaa la rabay in automatically awdal iyo mataqaanaa iyo ssc ay u magacaabaan mataqaanaa maamul goboleed if not adan full maamul goboleed oo u magacaabeen transitional government inaa u sameysa ma garanaysaa oo ay sida hadda mataqaanaa ssc ay tahay oo kaleeto ay awdalna mataqaanaa a recognize gareysa ma garanaysaa waxyaalahaasoo dhan dowladda maysan sameyn waxaa keliya ay ka daba laalaabanaysa waxaa waa inuu aljaziiro tago aljaziiro haddaad tegtid oo khudbad ah mataqaanaa dhahdid never don't try bad haddaa rabta waa ku siin lahaa maxaa ani iisoo raadsan weysay waxaas de diplomacy ma la dhaho shaki baa ku jiro markii fiiri waxaan this is exactly the truth abiy axmed ismaaciil cumar geelle xasan sheekh maxamuud iyo muuse biixi waxbay heshiis ku ahaayeen waxay heshiis ay ku ahaayeen waxaa ka baxay muuse biixi iyo abi axmed that is why xasan sheekh maxamuud uu leeyahay mar walba waxa anaaba diyaar kuula ahay ma anigi soo marti ma garanaysaa waxaa lagu heshiin la'yahay waa lacag waxaa lagu heshiin la'yahay waa finances waxaa lagu heshiin la'yahay waa capro ma ahan mataqaanaa madax banaanida that's exactly what adar axmed uu yidhi maxaa aniga adigu isku haysanaa badba ma welihidbe maxaa waaye mataqaanaa afrikaan baa idin soo dhex galaysa war haddii aan aniga adigu border a isku haysana hana lasoo dhex galo laakiin badba ma welihida maxay kala hadlaysaa waa nin ku dhahayo luga iyo gacmo ma lahan baloniya rabaa inaa kula ciyaaro hara fog a baloni igula ciyaaraysaa maba ordi kartid maba istaagi kartidde horta luga soo yeelo kooda hore markaabaan garoonka isla geli karnaa that's exactly waxaa mataqaanaa idin leeyahay dhibaatada maanta waddanka ka taagan aabaheed hooyadeed waa xasan sheekh maxamuud war ninkan dadkiina hadda meesha imaateen niyo dad ninkan waa ninkan hore usoo taqaaneen kenya baddeena nagula dagaashay cadowguu la soo saftay kenya saacidaay dowladda soomaaliya ka soo horjeeda unukaala buu ku hayay kenya walaalaheen waa yaala taaban inuu ku hayay war baddan ku dagaalamaysa dowladdii hore iyo baarlamaanka sagaalaad soo adiga ma lihin waayahay 100% waa og tahay in etoobiya ay calaaqaad la leedahay imaaraadkan ugu xanfuusgareynayo maxaa imaaraad saaxiib kaala dhigay marka ma garanaysaa maxaa imaaraadku dabageliya waxa uu mataqaanaa egypt u daba socdo waxaa ka mid ah egypt imaaraad miftada ku wadataa ma garanaysaa marka anigu cadowgeyga cadowgiisa mataqaanaa saaxiibkee weeyaan yes inaa mataqaanaa egypt xoogaa aynu mataqaanaa danteena ku fiirsano oo iyadu aynu mataqaanaa reliancekeena aan ka yareynaa fiican ilan egypt waxay nagu sameysay 1977 waa garanaynaa kadib egypt dhibaatooyinkii dalka ku haysay oo ka mid ahaa mataqaanaa in la baaba'asho soomaalinimada in la baaba'asho luuqaddeenna in dhibaatooyinka mataqaanaa shayaadiinta iyo diinta haleysana loo keenay iyo waxaan oo dhan azhar iyo wax meeshaasa ka imaadeen ma garanaysaa shahaadiintan dadka islaamka dhahaya waa gaalaatiin oo qarxinaa mar dowladdan every single aspect oo dowladnimo waa ku fashilan tahay baarlamaanka soomaaliya labada aqal waa ku fashilan yihiin waxaa loo baahnaa markii ay diideen xukuumadda iyo madaxweynaha xafiiskiisa inay soo bandhigaan heshiisyadii ay soo saxiixdeen waxaa loo baahnaa inay cuskadaan mataqaanaa xilka qaadis haddii aadan keenin barnaamijka aadan soo bandhigin dee waxaa waaye xilkaagaa shaki ku jiro waa kaala laabanaynaa kalsoonida ayagoo ordaaya keeni lahaayeen ma garanaysaa waa la samayn karaa baarlamaanka soomaaliya horey mataqaanaa madaxweyne saa ma u galay of course way u galeen history ma u leenahay inaa saa sameyna yes waa u leenaa ma garanaysaa marka waxyaalo badanaa aada shaki ku jiro waxyaalo badanaa qarsoon
response kii looga baahnaa ma la bixinoo shacabka Soomaaliyeedna waa dulliga ugu weyn ee mataqaana dalka Soomaaliya ku habsado shacabka Soomaaliyeed ba dhibaatadan aabana u ah hooyana u ah laana shacabku haday mataqaana fiiri warniyo ani hadda maanta dhan ku kor istaagaya mataqaana Umar Shire oo Umar mataqaana intan gurigiisa imaada ka qaraabanaa mataqaana jikadiisa galaa ka qaraabanaa gabdhihiisa u galaa ka qaraabanaa xaasiskiisa u galaa ka qaraabanaa uusan idheen waraa maharaajo shaydaan baa taa idhaaf ma garanaysaa wiligeey ma dhaafaa marka ninka waa futa xaar barata moogta that's exactly waxa shacabka Soomaaliya waa nalaga qaraabtaa raaliya kanahay kuwii naga qaraabanaya mataqaana taageerana kuwii naga qaraabanaya maamuuseena kuwii naga qaraabanaya kii la hadlaa la dagaalina marka dhibaato badanaa jirto waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo ma garanayo qofkii ku soo horeeyay Vapiano iyo Maxamed Cabdi Warsame laakiin waxaan ku hormaraa Vapiano adaa microphone-ka furta soo dhawow assalaamu alaykum yaa ku horeeyay adeer adeer Umar baa ku horeeyay Umar Shire okay war cad waa Vapiano raal la qabraada ama be right back with you adeer Umar Shire aad baa ku salaamayaa soo dhawow بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد سلامي وان يرى حبيب سنة هنا أول بحبيب لها حقا وايد اندقي استي رنتي برنامج كان مدني ماذا